xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa maalintii shalay taahayd shaaca ka qaaday inay ka ceyriyeen xisbiga wadani guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi axmed muumi seed iyo weliba ku-xigeenkiisi faarax dheere haddaba telefishanka caalamiga star waxaa la hadlay garyaqaan cumar maxamuud xuseen oo ka mid a garyaqaanada difaaca iyo mas-uuliyiintaasi xisbiga laga ceyriyey waxaan u sheegay in dariiqa loo maray in xilka laga ceyriyey iyo weliba xisbigaba aanay sharci ahayn waa kan garyaqaanka oo sheegaya qodobada diidaya in xilka laga qaado mas-uuliyiintani xilka qaadistii guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga wadani axmed muumin seed iyo labaad mudane faadax dheere qaabkaasoon u arko qaab aan sharciyada baalmarsan si sharciyo haddaan u tilmaamo axmed muumin seed waxaa lagu doortay shirweyne shirweyneana ansixiyey inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga wadani guddoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga wadani mudane farax dheere isna sidaa kadaalig shirweynaha lagu doortay xubin maaha xeerfoodhin wuxuu tilmaamayaa sharciyan marka la eego guddoomiye ku-xigeenka golaha fulintu waxaa laba saddex meelood ahaan laba meelood soo jeedin bay yeelan karaan in xilka laga qaado kadibna golaha dhexe ansixinaya xubintuna waa kadaalig iska daa guddoomiyebe de waxaaba la yaabanahay sharcigii dalka u yaalay sharcigii ururada u yaa xisbiyada u yaalay haddii uu sidaan da u yahay waa jaantaar ogan weeyaan xeerfoodhin xagee lagaga tegay marka laga tago xisbiga wadani xeerkiisa war ninkani axmed muumin seed inuu guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga yahay shirweyne lagu doortay aanu miyaanay ogeyn ma xogayaay magacaabeen baa xubinnimada xisbiga ayaa lagaga tegi karin oo laga qaad markay soo jeedin ay yeeshaan golaha fulintu laba meelood ahaan meel siduu xeerfoodhin tilmaamayo markay laba meelood saddex meelood baa laba meelood ahaan two type a soo dhigi karaya soo jeedintaasa golaha dhexe la dhex geynaya in lagala noqdo xubinnimadii ama xilku doona baa ahaye maan filayn guddoomiye ku-xigeenka koowaad guddoomiyaha kumeelgaarka oodhana anigu waa guddoomiye waa guddoomiye kumeelgaara meel ay kaga taalana maaha rag de xeerarka xisbiyada iyo ururadaba guddoomiye kumeelgaara waxaan filayaa in arrinkaas aa arrin aada iyo aada nusqaanu leh cabdilqaadi jirde oo in badan siyaasadda kusoo jiray oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada in badan rugcadda ahaa in maanta uu noqdo hangool dheemaal arhi loogu lulo waa nasiib darro xisbiga wadani waxaa guddoomiye ka ahaa oo iminkana musharax ka ahaa oo musharax madaxweyne u taagan guddoomiyihii golaha wakiilada oo ah guddoomiyaha golaha sharci dejinta qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waxaa nasiib daraa inuu xisbigiisii xeer iyo xisbiba iyo sharciba ku dhaqi kari laayay.